يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. ضيفنا الكرام، أولا أحييكم باسمي وباسم طلاب المدرسة اللهيب بتحية من القلب يضيب شداها مسكا وريحانا وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. تنازمني لتعميني من كل السوء يلعقني يا حافظ القرآن هاكم فرحة فلقد بلغتم قدنة القرآن ما أروع اللحظات حين تسرمت وقاتكم في لذة الإيمان. حفلت بلارن ولغو حري سكول كاغونتي الفاروق ايا وقبصونتي سهر سراء وحانا كسو قيب غلي علماء الدين والدين سياسيين وحقرد إيا بلشادة قيبة هيدا كالاقاتيسن إيا دو آن لوكا لحارين كقيب غالكا مادشاني أو خطبة كالدوان أي كجيديين مسوليين تي قوبتا كهالي أيا انتو دا بادان هوستا كحريقي مهيمة دا أي لادا هاي إلمها أغونتا أولا سيا أقون سيو نفتيسا إيا مدى بلشاديسا وانفعو إيا غو كبوري إيا دادكا وحايستا إيا غاريسا إنا يكو غربيستاقان مامول كحارونتا سيدي كرلوغو قادي لها هيلي هو با waagaas ilaa iyo maanta dad badan ayaa ka soo baxay magaalada iyo wadankana magac ku leh Dr. Abdullahi Hamud NIS engineer Mo'o kulli waa ilmihi boarding kan Al Faruq ka soo barteen haddii u aragteen inaad public school ka laga soo baxo private ka laga dhigo waa arrin fiican waxay leeyahay tayada ay leedahay iskuulada dawliga aad bay u liicsan tahay gaaris waan saddex deganahay iskuul Al Faruq secondary school ka edeb fiican ka nidaam fiican lama heli karo tacliintana sideeda waxay ku salaysan tahay discipline iyo akhlaaq iyo kala dambeyn markan af ingiriiska waxa lagu dhahaa innovation fikirkan dheeraadka aad keenteen oo dhahdeen ilmaha agoomaha ma ahe shakhsiyan waa la keeni karaa boardingka aad buu u fiican yahay laakiin waa wax qarsoon inta hadda sheekh ismaaciil uu ku hadlay dad badan oo maalqabeen ah waalid ilmaha ku rafaadsan ma ogo inay cunug shakhsiyan aad keeni karto 6,000 bil kasta aad kala bixi karto anaga hadda jiiraanka nilee Al Faruq waxaan u aragnaa meeshan agoon baa lagu koriya dhaqaalahana carab unbaa bixiya maan u aragnaa markan iniga naftiin ha qarinina wax adduunkan la dhaho waxaa jira public private partnership professionalska isugu yeeraysaan ganacsatadaad isugu yeeraysaan culummada horseed ka noqoni hoteeladan weyne Gaaris baa lagu noqon war arrimahan baa jira ilmaha $30 iyo $20 oon waxba ahayn baa la keenaa sanadkii cunugii kafaala qaado agoon waa 72,000 soo 6,000 maah bishi waxay noqonay 72,000 the same way baad Nairobi aadi kartaa iskugu keeni kartaa waxaan u malaynayay dad badan oo deeq bixiyaal leh oo hadalka hadda sheekh ismaaciil uu ku hadlay ka danqanahay waa la heli karaa bona county commissioner board members mheshimiwa wazazi mayatima walimu assalamu alaykum horta wax badan waa lagu hadle aniga wax kaas kuma noqonay saa sheekash ay sheegayeen horta hata adan dhahno maanta nin gaaris joogo dhan boqol boqol shilna bixiyo lacag ma raadinayna u maleya
المهم لعقو مرهدين يعني نلبو دان أنا بقول بقول شيل أنا بحنا قارس وحأم ملا يعني نلبو المهم مرة فاضي يعني لكن تبقى جرو مقالة دان واحد أو parent negligence أجرا المهم سكول وين سوء هذا الموجي وزازية ورك ما هي يعني المهم هذا مر بدن نوان كده مالن برسك كده المها ور لغا ما هيو هذا فيري مانتا وزازي انتجران وزازي مجوغان هدين الليل اي مانتا سياسي اميشن سو استاغه صلاه الله وسوال سو قلب قادنا دراما لقراع ولا قايلنا لكن ارين دين دين لي غليرو نين سو بحاي ملها سو تاسنا وانا نصيب درا اد وين انا غاوي ديبكاين نينكا غالكا دو هرس او خور سعودو وصالو صعدونين صوت دوا مرو قدال أمو فيرنا يساو أمو فيرنا قدال لكن أنا كصومالي دوحان وحاوي دبكاين وحاوي قفي قوسا خودافو قدال أصاد فيرني وحادي كاس كوها كاسي صعدو كوها هذا الكاكوسي جيغونا وحاوي نكاس قبل موه قبل كوداش سو أنا كمسكح داينا شاكا نوعاس أكو جرتا ديفولمنت بركيدا ومسعونو رونتا كان شيغنو وحيالو عن كان لي امان كو سابسن ايه مغالدان بريان وها امال امان كو يرفي عن يسوما تلفوني اللي حوغا ويرادين ايه كنا ماما تلفوني بريان يغلا محوغا ايه لكن ميلقار وحاجنا لغو سوى نقضي لابدن بري بريان داتك مارتي حال هلاني لجرهي مغالد لنا علبو عدا انتا اللوغوينا عزا بلا انتا اليدان اللي يا انتين اسعون صومالي انت اسعنا يا سو انا واحد انكعصني المه الى الصدا المه دشين الى الصدا كوايو ماتشاتي وحن سو دوينا كاونت كوميشنر وان ديري كاونت كوميشنر سو دوينو كريبو افاندي او صعبين كاونت كوميشنر عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Kwanza nataka nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuweza kukusanyika hapa siku leo. Pili mshukuru mwenyekiti wa bodi ya North Eastern Muslim Welfare Society, mwenyekiti ya bodi ya Al Faruq na bodi yote, mheshimiwa wa Barak, senior chief, mashekhi wote walioko hapa, wageni walikwa, wazee walioko hapa, walimu walimu wakuu na walimu wa shule zote na taasisi zote, kina mama na watoto. Namshukuru Allah. Nimekuwa nikionea Al Faruq kutoka kwa barabara. Lakini nashukuru mara nyingi nimetamani kuingia ndani. Kuelewa hasa ni nini kinaendelea Al Faruq kwa sababu mimi si mgeni na Al Faruq. Nilijua Al Faruq mwaka wa 2010 nikiwa DO hapa town. Kwa hivyo nafahamu kidogo. Nachopenda kusema ni kwamba ni elimu ambayo ndio imebakia. Na taasisi za elimu ambazo zimepewa jukumu kubwa sana la malezi na kuwajenga watoto kifikra na hal kadhalika kiimani pia. Nasema hivyo kwa sababu kwamba tumekuwa na changamoto hasa ya malezi. Kwanza sisi kama jamii ya Wasomali, najua tulikuwa tumezoea hapo awali kwamba maisha yetu ni ya ufugaji na tulikuwa tunaishi kando kando. Lakini baada ya ukame kuingia, nakumbuka huo mwaka wa 2010-11 kulikuwa na exodus ya wale wafugaji ambao walipoteza mifugo yao kwa kile kiangazi cha miaka mitatu ambao ilikuwa imefuata. Watu wengi sana walihama kuja kukaa mjini, wakianza kuishi na
ndugu zao ama relatives. Na kawaida ya maisha, kila jamii huwa ina desturi yake ambayo imekuwa tangu jadi. Kuna kitu kwa lugha ya kisosiolojia tunasema the socialization process. Yani ile taratibu ya malezi ambayo ndani yake ndio inatufunza ule usawa wa maisha na haki, culture ambayo ni tamaduni za jamii, values ambayo inaonyesha inaleta ndani yake swala la imani, la dini na heshima na adabu pamoja, yote kwa pamoja. Maamulka iskuulka Al-Faruq ayaa iyana soo bandhigay culaysyada haysta, waxayna cod dheer ugu sheegay bulshada in wax lagu darsado khayrka loo fulinayo agoonta. Hay'adan meesha hadda maamusho oo la dhaho Northeastern Muslim Welfare Society waa hay'ad islaami ah oo gargaar ah oo aan faa'iido iyo dhaqaale doon ahayn ee ummadda rabto inay u adeegto. Hay'adana sirunta markii ugu horeysay ee waraaqdeedii rajisteerada la soo qaaday waxay ahayd 1964. Waraaqdeedii rajisteerka ahayd markay soo qaadatay waa fahmi kartaa Kenya xurriyadeedii waxay ahayd 63. Taa macnaheedu waxa weeye Kenya ay la filtahay waan xurriyadii hal sano kadib. Waa da fahmi kartaa sababta keentay inay rag odayaal ah oo xilkasa oo hadda maanta naga hooseeyo dhintay inay arinka ka fikiraan bulshada marka la joogay xilligaas, xilli dagaalo, abaaro, wax gobnimadoon, khilaafaad, dad fara badan oo rafaadsan baahan, kadib haddana emergency-di inay arrimaha islaamka ee gobolkan inay garab istaagto, laana agoomo badan imaaday, dad badan oo xoolo abaar ama kalaysay ama xilligii dagaaladii gobnimadoonkii iyo dowlad xurriyadeedii iyo mucaaradkii wixii ka dhashay inay dadka ayaga ee gacanta ay ku dhigto. Waan ogtihiin oo waagaas haddana waxaa kaloo socday hay'adihii kaniisadda ahaa ee heroin intay ilmaha u sameeyeen rabay inay ilmaha gaaleeyaan. Meeshaas bay markaa fikradda ka imaatay in la helo qayb islaami ah oo muslim ah oo dadkaas u gargaarto diintoodii iyo cilmigoodina u heeliso garab istaagto. Waxaan rabnaa un wixii hadda sanadka soo socda ka dambeeyo walaalayaalo soolma dhihin buuqabe iyo biyaqabe. Haa, meeshan agoon baa loo dhisay, qoys ay agoon jooginna ma yar yahay mise waa badan? Qoysaska agoonta ee joogta ma badan mise waa yaryihin? Way badan yihiin. Inta ilaahay nasiib u sii intaanu waayo. Laakiin waxaan yeeli karnaa reer Gaaris inta dukaamada leh hadduu nin walba hal canugu agoon ee ballan qaado agoontaanada maxay noqon lahayd? Hadduu nin walba zakada uu leeyahay xataa uu hor ugu talagalo, leanna aytaamta waa masaakiin. Soo inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, ma agoonta ma fuqara iyo masaakiin labadaba soo ma soo gelayaan? Ruuxa xataa hadduu zakadiisii uu bixin lahaa uu dhow zakadaydii intaas ayaga go'daa sanadkii intaasaan ilmihi u bixinaya oo saa u soo qora, leano intan hadda haystaan guriyan aad haystaan oo taqriiban hadda ay ku baxday 900,000,000 nin carab ah soo diray anaga meeqaan aw lacagtaana aw xoolaha anaga awi. Nawashukuru wageni waliokuja wote, tukiwa na bana guest of honor Mr. Sheikh Muhammad Ramadan, bana account commissioner yeye ni Sheikh, mashaallah ni mwenzetu Muislamu. Tunafurahia sana na tunafurahia leo kuwa na sisi hapa kwa shule ya mayatima. Hawa ndio wanastahili, sababu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima na alikuwa anapenda mayatima. Kwa hivyo kufika mtume sallallahu alaihi wasallam akikutana watoto mayatima alikuwa akiguza kichwa akiwa anajisikia vizuri, anakumbuka vile alikuwa Nabiga Alayhi salaam markuu agoon madaxu u salaaxay jiray. Marka nabigeena agoon buu ahaa Alayhi salaatu wasalaam, agoontan wuu jecla. Wuxuu yiri ninkii agoon koriyaani asaga jannada saasan ku naqanayna. Wuxuu ku tilmaamay labada farood, farta maruubsatada la dhaho iyo farta fardhaxada la dhaho, labadaas uu ku tilmaamay. Marka agoonta jeclaada waxaan xasuusnahay inta ka hor nin magaalada hoose iga soo raacay oo yiri xara agoon baan hayaa, markaan iri oon weynahay buu yana ka cilmaha agoonta iigeeyay.
عربت وسعودي وكي ما مركز هم حاسمين ربطه ما الحانوس هو سلاح يبوير ما الحانوس هو سلاح إنك تام كو أقصى كو غيري زوقاته الماء كل ينو ما الحوس سلاح كو رمى إني أنا وحالي يا برجال سنا دجال دكان تينو إنا وحبك وجين مركز جيس أفونا تونا كريبيش زايدي بموجنا تم تم كوجوا وحاكلوا نو إمالي ولكن حسن جيلي أو إم سي بركيه وحاكلوا نقل جوا مارت برينسيبال تشيفز chief ya dabriyan sidi horabmo ho madaxweyne leeyin rais ka chief of kule imeweza kufunguliwa rasmi na katika kitengo cha pili ni katika maonyesho ama katika burudani na katika shule yetu ya Loeb na Al Farouk Center tunakuza vipaji so mzazi mjue mtoto yenu mkilete hapa sasa anapata elimu ya mambo ya shule na mambo ya dini na kila kitu ambaye mtoto anahitaji kwa maisha yake kwa hivyo tufanye bidii tupate locals watu ya hapa ambaye wanasimamia mambo ya yatima kila wakati hatuwezi tengemea watu kutoka nje ya Kenya kwa vile Sheikh ametuambia ile karama mtu anahitaji kutoa ili kuelimisha mtoto hapa ni 6,000 tu kwa mwezi na hiko watu wengi ambaye wanaweza kulipa hiyo kwa vile tumesikia vile dini ya Kiislamu inatitiza kulea orphans. Lazima tufanye bidii ili tupate watu kutoka hapa ambaye wanalea na wanasimamia mambo ya yatima. Sheikh Abdul Wahab Duwane iyo culimada kale ayaa tilmaamay doorka shariifka ee diinta Islaamku ay siisay agoonta isagoo ku amaanay maamulka iskuulkan inay hayaan shaqo aad u adag una baahan garab istaag xoog leh. waxa meesha lagu haya waa wuxuu sheekh arintu noo sheegay wuxuu sheekh noo sheegayna waa wax iska cadbo waa sayiska shafaafiya meesha ka soo bilaabatay waxa la biisho waxa uu yahay shay iska cado banaanka iska yaalo waa in walba uu garan karo ayagana waxa la yeeyay dhibay ku qabaan allah barakeeyo ilaahay in ajru meeka rajayna subhana wa taala qiyaamada ajirka allah ka siiyay khayrka waa agoon ilaahay wuxuu yiri subhana wa taala wal yakhsha alladheena law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan خافوا عليهم الى امركو اغونتا كهدلاي ان لو نخاريستو نيكي دالاي امركو دنت انت مسلمين تي سو هادي waxay u qaban karaan u qabtaan oo loo naxariisto taas ay ilaahay ku warramay subhana wa taala uu noo sheegay walaalaheena waa u dadaaleen waqti bay ku dhumiyeen hawshooda iyo shaqadooda oo dhan bay u soo dhumiyeen inay agoonta wax u qabtaan wixii hadda akhbaaraad ee laga bixiyay warkana waan maqleynay ayaana waxa la yahay Allah idan barakeeyo Ilaahay subxana wa taala idan ku cabasturo agoonta sidaba koritaankeedo la koriyo ruuxa muslimka ee korinayo kan ka qayb qaadanayo kan u khidmaynayo midka u naxariisanayo intaasba waxa weeye ajir iyo khayr bay ku leeyihiin marka hadda la sheegay meelahay wax ka soo galaan agoonta ee dakhliga dhaqaalaha ka soo galo waxa ka maqan uu reegaaris ragoodi lacagta lahaba meesha ka maqan uu ku jirin waxaa la sheegay Kuwait meeqa kilometir waaye meeqa saac baa loo socon waxa meeshan agoontan gaaris ku hayo waxaa la yahay waa Kuwait dowlad Kuwait ee waa la yiri aaway gaaris iyo dadkeeda aaw aaway dadkii gaaris ee dhaqaalaha lahaa waxa sheekha uu sheegayna waa inta yar ee carurta lagu maareynay 4,000 ama 3,000 iyo 500 iyo waxay lamida waaye marka waxaan dhilaa ree gaarisow ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala war agoonta guryihiina degan ee guryahayna ka soo baxayaan ee jiraankiina ka soo baxayaan ee qaraabadiina ka soo bixi eelkiina ka soo bixi ee hooyooyinka ay ku rafaadsan yihiin markaskii waa loo dhisay raggii hayn lahaa waa diyaar wax ku darsada meesha ayade ilaahay idan barakeeyo xoolihiina meesha wax ku soo darsada laana waxa way anigu waxaan arkay caruur badan oo ka baxeen meeshan oo magaalada hadda ka shaqeeystaan markaan intii kolay aniga aan ka warhayo in rag oo fiican bay noqdeen dan qabsan karo muslimiinta wax u gali karo nolosha sidan oo kale caruurta kuma xumaadaana way ku ficinaadaan sababtoo cunuga markuu noloshan soo maro hadhow wuxuu ku darmi wixii nasiib darro ku dhacda waa gaaray ragga shaqaysta ee dan qabsada ee wax bartay noqdaan.
زي مختار علموغي او كوهل لي افكا والدين تا او كسو قيب غلاياش اللوو داق يقابكا او كوكينا او بدكيس هالكاسي او غنا فايدين اقوان تا اسكولكا الفاروق اد يا اد باش يادوما سنتين عني والدين تا قمي دهاي ويل با عنيقا يقو جرا ماشا مال لي راه داق لبويو او كسو سكيسو كلنا لي راه ديان كسو قاضي asagoo wadada taagan oo ambiir ciyaarayo oo warta war weyn ma meesha ka qodono oo biyo ku jirta dabaal u aado wuxuu baranaa aan jirin yaan arkay waan soo qaaday meeshan aan keenay sanad buu hadda joogaa bishii waxaan bixiyaa 6,000 lacagta ayada ah haduu guriga joogo oo aniga waajibki saaran aan guto 6,000 maxay noqon lahayd meesha ayada waxaan mahad u celinayaa aniga waalidiinta ka mid ah cunugan meesha igu jiro kuwa aan adeer u ahayn ay ka buuxaan kuwa agoowana way jiraan aad iyo aad baan mahad u celinayaa waalidiinta oo ka mid ah sheekhana warbixinta u nasiiyay نيكي أغلي قبو أنا يقول نفتي ذي إلين بايقي ما قارت وايو ماشي نادي توني ما كجرتو وحنا اللي سدوان مرينا هايو هاوشان ألار كيسان كل سام ما هاتين آدي آد بان أقول علينا هيا أنا هو والدين تيه شغالة علماء النو ودان يا ماشي واحد كالسعودو aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa waxa yiri waxa Soomaalida ku maamahda yaanba waxay goysa gadaasheeda laga deya hadii waalidiinta aan nahay shaqada meeshan laga shaqeeyaa laga hadlay wadaadkii markii nolo sheegay inaan wax garanay weey laakiin halkoo baan rabaa inaan aniga meesha ka soo jeediyo maad gaaris weyn tahay waxaan doonaynaa markii hadii iskuulka la xiro in seminar loo qabto dadka gaaris taajiriinta siyaasiinta duqeyda in seminar loo qabto iskuulka halkaan rabna oo waxa meesha ka socdo iyo hawsha siday tahay dadweynaha loo bandhigo maxaa yeelay hal cunuga hadaan soo qaado oo 6,000 ka bixiyo ogoon eh ma khasaara mise waa faa'iido جنات نول بابو انت نو ماشي جوكتور دان نول بابو جنور هبا جنات الباب كثيرة مدولين وقرا مرينا مركز سيدا اوه انت سان انك بري هيا استبها تي مناسبة دا ايا كسو دماتي جوي تغن ايا سيدي لوو تالا غلي عبد الفارح كل مي افم مغالا دا غاريسا